waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo xereeyey tababar shaqo abuurka mootooyinka kuwaasi oo ay usoo idlaatay lixdan iyo shan dhalinyaro ah tababar socday muddo laba bilood ah oo qeybka ah dufcaddii koowaad ee mashruucan shaqo abuurka waxaana hormuud salam foundation ay ku wareejisay dhammaan qalabkii ay ku shaqogeli lahaayeen iyaga oo si toos ah ula shaqeyn doona shirkadda rikaab dhanka adeegyada deg dega ee delivery ugu horeyn munaasabada waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hormuud salam foundatin cabdiraxmaan ibraahim cilmi oo uga mahadceliyey dugsiga sare ee farsamada gacanta buroj in ay fuliyeen tababarka darawalada u diyaarsan in ay shaqo galaan sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxa uu ammaanay shirkada rikaaba oo fursada shaqo siisay dhalintan tababarka u soo hidlaataycqabrka oy oo aan hore u ballan qaadnay ilaa iyo kun dhallinyaro ah in mashruucaas loogu faaiid loog maaragtay loogu faa'iidin doono si ay aykana u noqoto shaqo abuur bulshadana ay wax u taraan maanta waxay leehaay mahadii ah dafcadii koowaad inay tobabarkii soo dhammaysteen isla markaasna loo diyaariyey mowotooyinkii ay shaqadiu geli lahaayeen kadib markii muddo labo bil ah ay soo tababarteen tobabarkaasoo lagu hubinaayey inay xirfadda mootada ay u dhammaystirmaan nidaam ahaan iyo mootada aqoonteeda waxaan rabaa marka hore inaan mar labaad marad inaan dhaho ardayda maanta guulaystay oo barnaamijkani shaqada bilaabayo inaan dhaho hambalyo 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 waxaan rabaa inaan uu baaqo inaan baaqu diro dhalinyarada kale oo runtii rabo inay shaqa abuur samaystaan ama ina shaqaystaan dufcadii labaad ayaa socoto waxaa socoto in la qoreeyo dhaliyarada rabta inay barnaamijkani kusoo biiraan qoritaankana wuu socdaa seddexda bisha decemberna waxaan rabnaa inay bilawdaan casharada marka waxaan leeyahay ha laga faa'idaysto maamulka dugsiga buruuja cabdilmajiid qadar cali oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in darawallada ay heleen tababar ku filan oo ay diyaar u yihiin in ay shaqo galaan iyaga ah oo dugsigu siiyey tababar isugu jira wadidda iyo celid bixinta mootada macmiilka wanaagsan iyo googla mabis iyoshuruucda iyo shuruucda wadamarista maamulka dugsiga waxa uu sheegay inay socoto qorista dufcaddii labaad ayna imaan karaan dhalinta daneyneysa mashruucan

waxaa l rabaa muddadii tababarka lagu jiray waxbaa la dhigay duruusaa la bartay waqtiya badanaa la imaanayay cah kaladuwan nuqaad kaladuwana laga sooadlay adawaaala jooga meeshitjogdadaadaaaa in wixii loosoo dhigay oo tababarka kala duwanaa ahaa ooy ugu horeyso wadista mootda eladbxintooda maaagglin laga faadstoloi inakiagu muhiimsanooogaaatay hab dhaqanka qofka oo uu dadka kula macaamilaya dhanka kale maamulka shirkadda rikaab ayaa sheegay in ay darawalintan ay shaqo geli doonaan isla isbuucan maanta waxaan la wareegeynaa dufcaddii koowaad ayadoo qalabaysan mootadii qalabkii wax lagu adeegaayey alaabta lagu qaadayey dukumentiyadoodii dhammaantood waxaan la wareegeynaa ayagoo waxay qalabka u dhammaystiran yahay marka waxaan rajeynayaa

maanta brodhactigiisii ama waxsoo saarkiisii maanta uuna hor fadhiyo aadaan uga mahadcelinaynaa ugu dambeen waxaa ka mahadceliyey macalimiintii iyo ardaydii ka fa'ideysatay shaqaabuurka magacaygu waa cabdilfitaax xasan maxamed waxaan ka tirsanahay ardada hormuud salaan foundation u samaysay e shaqaabuurka waxaan isoo tababaray ama dugsiga bruuj uu igu soo tababaray mootadii qaabkii loo wadi lahaa iyo dadka sida loola dhaqmi lahaa

adiiiauwaaka tirsanahay maanta waxaa xirnay dufcadii koowaad insha allahu tacaalaa waxaan rajeynaynaa ardaydaa soo saarnay si wanaagsan akhliyana magaalada inay ugu shaqaystaan oo xirfad ugu jirto waxaan ugu hagarbaxnay sida dugsiga bruuj secondary school oo anaganagu hagarbaxay waxaan rajeynynaa ardaydaas inay ku shaqaystaan magaalada si nadiif badan وأخلي بدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرمود سلام فونديشن أيها هوري أشكتي إن كون دلن يرأى لو سمين دونو شاق أبور وحاي دب كردي جيسا بلنقات كي هيا هرمود سلام فونديشن ذكر يحمد موسي تيفيك شبه الله